madaxweynuhu maanta wuxuu ka gudoomay warqadihii aqoonsiga safiirka cusub ee dalka France iyo safiirka cusub ee dalka Jarmalka. Waa laba gabdhood oo safiir ah oo cusub, waxay bedeleen labadii safiir oo ka horreeyey. Labada dalba horta waxay aada u tilmaameen labada safiirba oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay gaarayso. Waxay Faransiisku tilmaameen xiriirka ay Soomaaliya la leeyihiin iyo kaalinta ay ka ciyaaraan uga jiraan midowda Yurubka. Waxay kaloo sheegeen inay yihiin guddoomiye ka yihiin waxaan loo yaqaano Paris Club ama naadiga Paris, deynta Soomaaliya cafinteeda kaalin ka geysan kara. Jarmalku iyaguna waxay tilmaameen inay yihiin maaragtay Soomaaliya xiriir fiican la leeyihiin, ay kaalmooyin geystaan. Waxay tilmaameen inay xagga infrastructure-ka, sameynta dariiqyada isbitaalada iyo waxyaabo la mid ah inay maaragtay ay kaalin ka geysteen, iyo gaar ahaan tababarka booliiska ayay sheegeen. Waxay sidoo kaleeto sheegeen inay hadda ay Soomaaliya ugu deeqayaan $100 million oo dollar lacag dhan, oo ay rabaan berito inaan kala saxeexano.